لبا عسكري او كتير سن ciidamada badda Mareykanka ayaa lagu laayay gacanka aadmeed sida lagu sheegay bayaanka soo baxay taliska dhexe ee Mareykanka jimcihii shalay halkalada goobida iyo samata bixinta ayaa hadda socda sida lagu sheegay bayaankan faahfaahin dheeraad ah wali lama shaacin oo ay ku jiraan markabkan ay saarnaayeen askartan iyo magacyadooda Mareykanka ayaa labadii bilood ee la soo dhaafay maraakiib badan ka howlgeliyay badda Cas iyo gacanka aadmeed kadib weerarada joogtada ah ee ciidamada Houthiyiinta Yemen ay ka wadaan gobolka oo bilowday 7 October. Dhinaca kale Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa bilaabay duqeymo ay ka geysanayaan gudaha Yemen kuwa oo la sheegay in lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada kooxda Houthiyiinta. Dhankoodana kooxda Houthiyiinta ayaa diray hanjabaado nuxurkoodu tahay inay sii labalaabi doonaan weerarada ay ku bartilmaameedsanayaan maraakiibta reer galbeedka. Isxaaq Bukaashe, CBA TV, Hargeysa. ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تاليسوم محمل وحي كود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوء لهين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا ايو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبر كا قابن 121